waxaana loogu diidan yahay 20 kilometir oo dhowr markab meesha aan dhiganno iyo ciidanka ilaaliya. Maxaa naloo daandaansanaya? Maxaa naloo caayaya? Abdulxabiibsh ba hadday carabtu noo bixisay maba niin soomaali baaba walaalannaaye soomaali abo iyo soomaali wariya soomaali ariiro soomaaliyada shishe xeebaheedii oo dhanba waa lagu wareejiyey turki turki meel fog buu ka imanayaa laakiin itoobiya waa dad jaara oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray marmar dee walaaluhuba way isku dhacaane dowladda somalilan maraykan ba bas yaa laga siiyey saldhig oo bilaabaya oo soo degi raba dibi wal qoladii dubay waqti dheer bay deganayd oo saldhig bay ku leedahay wax ka murmaya ma aragno soomaaliyada shishe waa kanoo sida muuqata xeebaheedii oo dhanba iyo dalkii oo dhanba waa lagu wareejiyey turki turki meel fog buu ka imanayaa wax soomaali aho turki gobollo ku leh oo maamul ku leh ma aragno oo dowladdiisa madax ka ah laakiin itoobiya waa dad jaara oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray marmar dee walaaluhuba way isku dhacaane oo labada walaalihi xun bay isku qabsadaan oo laysugu yimaada dagaal gaar ahaan qoomiyaddan ugu badan waddanka ee oromada iyo soomaalidu dagaalladii gumaystayaashii layskaga xoreynayay way soo wada geli jireen weligood magac qudhay lahaan jireen soomaali abo iyo soomaali wariya soomaali ariiro soomaali eyka waxaasaa la akhri jiray iyo soomaali midnooba kuwa ku dara oo ree walli iyo kolkiin lagu daro markaa dadkani dad walaala soo ahaan jira oon kala maarmaynoo soo dagaal soo wada geli jira isku qaxooteeya ka xaggan ka tagaaya soomaaliya uu ku qaxooteeya ka xaggaa ka soo baqdaa xaggan ku qaxooteeya isteediyada kaalinta saddexaad ugu weyn bay ku leedahay soomaalidu dowladdii dhexay madax sarsare ku leedahay guddiyada ugu sarreeya maamulka markaa annagii walaalaha ahayn nin kasta oo soomaaliya jooga reerkoodii xaggan uu yahay iyo marjiciisii waxaana loogu diidan yahay 20 kilomitir oo dhowr markab meesha aan dhiganno iyo ciidanka ilaaliya dowladaha kale ee meelo kale ka imanaya cududa leh iga guurba haddaad tiraa inay ku yeeli iyo in kale aan la garanayn waa kan falastiin waxa lagu sameeyey waad aragtaa waxaa taa raalli loogu yahay oo soomaali ay isugu waafaqsan tahay shalay waxaa maqlayay baarlamaanka markii lasoo hordhigay heshiiska turkiya iyo soomaaliya wax qoraal ah oo qodobadii lagu heshiiyey baarlamaankii loo qaybiyey ma maqlaynin madaxweynuhu intuu baarlamaanka dhex fadhiistay qodobada iyo qodobada iyo qodobadaasaan ku heshiinay baarlamaankii hortiisa uu ka yidhi ma maqlayn caatifad itoobiya way naga difaacaya itoobiya oo dadkii qalbigiisa laga dhaadhiciyey afkiina aan ku jirin bal arrimahan kii walaalka ah ee farta u xigtaa lagu xidhaaya aada iskaashada isugu qaylo dhoweydeen ood kaa fogi dhaxankaama celisaa laydhe dowladda halkaa kasoo duulaysa ee lagaba yaababa baddii oo dhanba in laga iibsadayba oo iska guro daldala layidhi khayraadkooda dowladii hormaray weeyaan quusayaal bay leeyihiin shidaalkiibay iska guran karaan badda ku jiray macadantii kalluunkii aduu ii ilaali xilligii la odhan jiray talyaaniya oo ilatariya ilaali marka arrimahan waxa tanna mubaaxa ka dhigay dadkii walaalka ahaa ee kula dhashay ee qaarkaa ku jiray ee reerkiinnii qaarkii uu ku intifaacayo heshiisyadana loo fogaynayo loo cadaadinayo arrimaha aan yaabannahay dadka caqligii iyo garashadii iyo dhalashadii iyo isu damqashadii xaggee laga geeyey iyo jaarnimadii xaqa jaar jaarku xaq buu leeyahay diinta xadiid waxaa jira rasuulkeenni laga wariyey abu daa'uud iyo nasaa'i ay soo saareen haddii sida ay carabka ku leeyihiin xabashi baana qabsanaysa xabashi nabigeennu dacul xabashata
ما ودعوكم بول النبي حبشي تلكنا أرض الحبوش لداي حبوش اسكتها فبول النبي هاي اسكتها تابننا انت يقو إذن تابن هيان هاي اسكتها تابننا نبي جن إن لو قدك ما دق وترك تركا ما تركوكم ترتكنا كأتجا أنت إذن كإذن دين أيان أسكت تابننا كل كا نبي جاب هرب الناس يسمعي إنك استو تركيا معنيه س تركيا كان إم كميو يه مس تركيا كلا تتارين تي إيو جبان يه تشيني يه قليا كلا يكو فسران لكن ما إم كتركي أم بويا كل كهربا والله اسكو كارل لدي دين تما لغو دقمو محانا لو دان دان سنايا محانا لو عايا أرض الحبيوش بهدي عربتو نو بحسين مبنين سو مهلي بابو ولا لنناي ودن كو دنبا ليس لو دن جري حلي حدارت دي قريش تا أرض الحبيوش لو دن ايه دي اسكا دافن لغا مفايدة ايه ودن كان داد اهل الدين او متقين او حبار كو دي كرهدو دو سعون اللغو جابو ليه دولة بدن با اسكو دي هذه سيدل دل الله يسود امتحان قرسو كلا كلا يتيسي ومدينا ابتلو ابتلو اوه ابتلو ابتلو اوه ابتلو دواتا عمينتي ودنكينا ورور ورور ويا شي امتحان قرسو كلا كلا يتيسي ومدينا Sama le ay, damul jadi diri
إشراف إرسم على أهلي كفاية إرسم على أهلي بحوره إرسم على أهلي امتحان نقرسو كرا كرا إرديسي ومدينا